عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قالقة يقول دمانتي ميل بودنيدا أد كجوجتان ولاشين برير برواقو إذن ده سا كلانتي وعن وناكسن ما أنتو waxaan rabaa hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro inaan idin la share gareeyo labadan maxal dhahayay aan sameeyahan oo maaragtay rabaa in miiskan ku quruxsado hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro dan marka waxaan rabaa aan isla fiirsano sidii aan u sameeyay iyo maaragtay waxa aan ka sameeyay iyo asalkiisa wuxuu u ahay insha Allah maxal dhahay kan rinjigan cadka ayaan marinaa oo aan maaragtay alaabadii aan marinaa markaan mariyo dhamaantood dan haddana waxaan sameynaa rinjiyo kale ayaan haddana marmarinaa laakiin insha Allah biidnillah saddexda aan isdul saarayo waa saddexdaa shay midka maaragtay xoogaa yaro buuran midkaan dhuuban iyo mid kale ayaan isdul saaraa marka bal ila fiirsada sidaan maaragtay rinjigan u marinayo iyo sidaan isugu dhadhijin doona hadii al yiraahdo laakiin rinjiga markuu qalalo ayaan waxaan sameyn doonaa dahabigii iyo maaragtay isku dhadhijiskii ayaan galaa marka hadda bakeerigii qaybtii saddexaad ayaan marinayaa rinjigan cadka markuu qalalo ayaan waxaan marin doonaa rinjiga birbiriqa ayaan marin doonaa insha Allah biidnillah soo marka la fiirsada inta hartay soo rinjigii hadaa la aan mariyay wuu ii soo qalalay marka waxaan rabaa in markino aan color yar mariyo birbiriqna ku sameeyo soo marka waxaan rabaa colorkan dahabiga wax yar inaan marmariyo ka bacdina maaragtay birbiriqa aan ku sameeyo
wad u jeedaan maaragtay markaan soo dhameeyay sidaas ayuu noqday ma sha Allah tabaarakallah haddaadan maaragtay subscribe aada ka mid ahayn subscribe ka taabo si aan adiga YouTube ka fareen aan ku wada noqono haddii maaragtay aad maxal dhahay ii sheeg aad u baahanta wax walba soo dhigaa inaad aragtidna notification bell ka taabo waa gambaleelka yarkaahe si maaragtay oo si direct oo kugu soo galo asigoo message ahaan oo kugu soo galo videoyadeyda family friend-kaaga la share garay si uga faa'iideystaan insha Allah biidna Allah wixii aad u baahan tihiin inaan soo dhigo kalena de hoos igula share gareeyo waxa tiraahdaa Bariirah waxyaabaha noocaas soo sameey aan aragna sidaad u sameynaysid insha Allah haddii yihiin waxaan sameyn karo waan soo sameynaa haddii ay noqdaan waxaan sameyn karina waan idin sheegi doonaa insha Allah biidna Allah soo kama bilowga wax walba fariina ku dhaafa insha Allah hadda waxaan idin leeyahay walaashin Bariirah barwaaqo idin dhaysa intaan dib dambe ka kulmeyno fi amaanillah Allah macak والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته I love you so much